sheeko soo jiidatay dad badan misana isugu jirta argagax iyo la yaab keenay qaabka ay u dhacday sheekadani. Wasiir ka tirsan dowladda Madagaskar ayaa dabaalanayay muddo ka badan 12 saacadood oo xidhiidh ah kadib markii diyaarad uu saarnaa oo nooca qumaatiga u kaca ahayd ay ku burburtay badda dusheeda. "May ahayn waqtigii aan ku dhiman lahaa," ayuu yidhi wasiir Sergegele, wasiirka booliska ee dowladda Madagaskar. Waxaa sidoo kale ka badbaaday mashaqadan sarkaal kale oo ciidan oo la safrayay. Wasiirka booliska ee Madagaskar waxay ku jireen howlgal badbaado iyo indhaindhayn ah xilliga ay la burburtay diyaaradda ay saarnaayeen, iyadoo kormeeraysay xaaladaha markabku degay xeebaha dalkaas oo dhimashadiisu ay iminka kor u dhaaftay 85 qof. Wasiir Sergegele, oo jira 70 sano oo hadlay kadib markii uu soo badbaaday, wuxuu xusay in diyaaradda ay saarnaayeen ay hafiyeen dabaylo iyo jihada oo ka luntay xilli habeenimo ah. Wuxuu intaa ku daray in laga soo bilaabo 7 fiidnimo ee maalintii Khamiista ilaa 7 subaxnimo ee aroorta kale uu dabaalanayay badda, sidaana uu ku soo badbaaday. Waxaa weli la leeyahay duuliyihii diyaaradda nooca helikabtarka ahayd iyo sarkaal kale oo milatari ahaa. "Waxaan rabaa inaad muuqaalkan gaadhsiisaan qoyskayga iyo saaxiibadayda shaqada si ay u ogaadaan inaan noolahay," ayuu sii raaciyay wasiirkan u badbaaday qaabka la yaabka leh ee dalka Madagaskar. Madagaskar waa dal jasiirada hoodhaca badweynta Hindiya, meel 400 oo kiilomitir u jirta xeebaha bariga Afrika. Khadar Haybe, Saab TV. Qoonmaal Islaam ee fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.